قاربا فهمكو كقلطمة ما نقابني مدراديد أو ينحد قدبي أحاديث مثلا النبي عليه الصلاة والسلام كسوغا وحكم ده نبا يمين نبي ذو الخويصر اللي ورنشري دبتنا النبي يسقو حول الدد قيبي وحكوري يا محمد قد رأيت ما صنعت في هذا اليوم ما أنت واحد سميسي وانا أركب نبي حكوري أجل فكيف رأيت أركت يا محيك ولا موطة صادوا أركت وحوري لما أراك عدلت ما أنا رقب ويدادقوا عدالة فليا نبي محمد بيقول عليه الصلاة والسلام ما أنا رقب أدقوا عدالة فليا ويحك إن لم يكن العدل عندي فعند من يكون وارهوق ابو نبي هداني عدالة وانا قاكتايدو أولين كما يعدالة داكتي سطع الله عمر بن الخطاب يدي أندلو هديلنا إسكدابوري كان كوح بعد دبر كويسا كصوبع دا أما الشيعو كوح بو يالان دونا دين توقب حدا سيدا قمونكو أما وحان لطوريغ قانصدا لقرده لابكو sida uu ramiyada yaani saydka ama waxa la waarsanayo sida uu uga baxo ayay diinta uga bixi doonaan bu nabigu kaleey salaatu wasalaam hatta tamthiilka eeg nabigu wuxuu leeyahay sida gamuunku uu dhaafo intaad ugaar toogatay xabada aad ku dhufatay xabada ay xaga kale uga baxdo sidaas ay diinta uga murkudi doonaan bu nabigu leeyahay yaani wuxuu tilmaamayaa waa dul degdegaya oo iyagoo xiimaya intay diinta galaan ay xaga kale uga baxayaan كما سقنانا يا نمسك كما تشوغا يعني وغلوغا ما حد قدبك واحد كان كينيا نبي عليه الصلاة والسلام حط الماما يا حد قدبك إنه يهي وحكينا ضد بدنين الدين تود حتى الشرك كلها مثلا عبادات كي هراء أصنام كي هراء لسمية محايا هيدو ضد صالحين ونكسر الله تعالى تعيل كودي لو حد قدبي jacaylkii dadka saalixiinta iyo awliyada ilaahay ayaa lagu xadgudbay ilaa markii dambe la yiri sawir yar aan ka samaysano dabeetana sanam yar laga samaystay kadibna iyagii la caabuday waa caamadeena qaarkood siday xabaalaha u galeen nin sheekh oo caalim oo muslima oo ilaahay yaqaanay awliyada allana laga yaabay inuu kamid ahaa ayaa dadku kalgacalkoodii galay waxay ahayd kalgacalkeedu hadduu awliyada ina qaado inuu dhana ilaahay u naxariiso muslimiin naga horeeyay oo diintana soo gaarsiiyay laakiin in aad u qaadato in isaguba wax taro muxuu wax ku taraa isagaaba dhintay oo u baahan inaad ilaahay u barido oo dadka muuminiinta waxa lagu yaqaanaa kuwa nooli inay kuwa dhintay ilaahay u sii bariyaan oo qof kasta oo mu'min oo dhintay adigay tahay inaad ilaahay u barido subxaanahu wa tacaala oo ducadaada ilaahay ugu dambi dhaafo laakiin kii dhintay inaad isaga dib wax uga soo talabtaa waa waxaan sharciga ku waafaqsanayn walidaalika buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay عائشة iyo عائشة waxay ka sheegtay Ummu Habiba iyo Ummu Salama ayaa waxay ka warameen kiniisada ay xabashida ku soo arkeen sawirro ku dhadhajisnaayo wax markaasuu nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam inna ulaa'ika idha kana fihim rajul salih famat kuwaasi buu yiri waa kuwa nin wanaagsani oo dhexdooda jooga haddii uu dhinto xabaashiisa korkeeda ka dhigaan meel lagu cibaadaysto sawirrana way u sameeyaan dadkana iyaga ugu shar badan buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam وحماشة كم مقطع النبي عليه الصلاة والسلام تلماميا إن الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه واردين توافضوا ضيبوا النبي يقول قفنا اسكما أضات كايو إلا يويك حق بضطه غلوي ومركا رم بدن بوجلي كراه عبادات كوجلي كراه عائشة وحي لدى النبي عليه الصلاة والسلام حديث الصحيحين كقصة أروري قبض با يدو عائشة النبي قال له شوكتا وحا الله شيء قبض يوصو قشي أما قبض عائشة اللي شوكتو النبي يوصو قال مركاسا وحا يدي النبي من هذه واتوما تنكو لفر ده وحا يدي واهب لايو وقبض صلاة بدن السام بيوتو كتا كم بيتو كتا وحبا لغا وربا صلاة دي هدية وح مهب النبي كودا عليكم بما تطيقون ناوركا تشيغي سوكادي عبادته انت اودان سميه ابو النبي يقول يعني لغما ورميه واجباتك 5 صلادود iyo kuwa lagama waramayo laakiin cibaadada kale dheeraadka inta aad awoodi karto samee ابو النبي يقول ilaahay baan ku dhaartay ابو النبي يقول alla idin kama daalay inay idinku daashaan mooyaan acmaashana diinta waxa u khayr badan inta la joogteeyo ee cibaadadiina waxa ka dhigtaan waxaad joogteen karto haddaad tiraahdo imika habeen kasta weena 100 salaadood tukataa imsaad wadaysaa
markaad bil wado ama sanad wado haddaad dib u firayso habeenka dambana iskagaba tagtaba salaatuleylkii la tukanayaba waxba maad kordhinin in yaroo aad joogtayn karto ayaa ka roon sidaa ogeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadaadkaasi saxaabada isagoo tilmaamaya ayaa xadiidka saxiixayn ku qoran nin buu arkay labada dhinac lahayo soconaya markaasaa la yidhi markaasuu nebigu yidhi maa baalu haada war kan maxaa ku dhacay waxay idhaahdeen wuxuu nadar ku galay inaanu lugayninba dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi ina allaha can tacdiibi hada nafsahu alghaniy waarka naftiisa cadaabkuu cadaabaya ilaahay hani buu ka yee waxaad tidhaahdaan waxaad doonto iska fuulo soco waxba ha ka cabsanine cibaadaadku markaa qofku inuu taqashuf sameeyo koox saxaabada ka mid ah 3 ninoo saxaabada ka mid ah gurigii nebiga tegey markaasay waxay yidhaahdeen dumarkiiba nebigay waraysteen bal warrama markaasaa loo sheegay warkii nebiga calayhi salaatu wasalaam warkii cibaadadii nebiga looga sheegaabaa laba yaraatay dabeetana waxay idhahdeen war nebiga isaga ilaahay dembigiisa horiyo kiisii dambaba u dhaafay waa falsafa cusub nebiga ilaahay dembigiisii horiyo kii dambaba wuu dhaafay haye intaasna wuu sameeyaa de innagu ilan dembigiin baynu xambaarsanay aan ka badinna bay yidhaahdeen inta nebi maxamed sameeyo in ka badan aan la nimaadno oo maxaynu samaynaa mid baa wuxuu yidhi anigu horta gabadh dambe guursan maayo anigu haweenka waxa la yidhaha waa ka zaahidaya dumar laygu arki maayo midna wuxuu yidhi aniguna cunnadan iyo waxan baa rabashka keentay hilib dambe afkaygaba gelin maayo midna wuxuu yidhi anigu habeenba seexan maayo waa soo jeedaya nabiga calayhi salaatu wasalaam warkii loo sheegay maa baalu aqwaamin qaaluu kada warduul arrinkoodu muxuu yahay waxaaya waxaa ku hadlayaa buu nebigu yidhi war anigu waan seexdaa waanan tukadaa waan soomaa waanan afuraa haweenkana waan guursadaa ee faman ragiba can sunnatii falaysa minii war sunnadayda ninkii ka weecda anigaygama mid aha buu nebigu leehy calayhi salaatu wasalaam yacnii diinta ta nebi maxamed baa tusaale u ah uma baahnid adigu markaa inaad istidhaahdo ariiq cusub ama wax cusub jidee wax kastoo cusub oo aad jidayso waxay keensanaysaa inaad ariiqii kaga baxdo saxaaha axaadiistan oo dhan waxaan u akhrinayaa inaynu fahamno guluwiga xataa cibaadada lagu sameeya xadiidka bukhaari ku yaalla ibnu cabbaas baa wuxuu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khudbadaynaya ayuu wuxuu arkay nin taaganuun markaasuu yidhi war waa kuma kani waxaa la yidhi waa abu israa'iil ninkii la odhan jirayoo wuxuu ku nadray an yaquuma walaa yaqcud walaa yastadilla walaa yatakallama wayasuub wuu nadro wuxuu ku nadray anigu waan taagnaanoo weligay fadhiisan maayo hadh iyo hoosna hadhsan maayo naftan baan cadaabayaa hadlina maayo waan soomanaanayaa buu yidhi soonuun baan ku jirayaa fadhiga iyo nasashada iyo hadhka iyo waxaasoo dhanna waan iska daynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi murhu falyatakallam waliyastadil waliyaqcud waliyutima sawmah u sheega buu yidhi waxaa amartaan inuu hadlo oo hadhsado oo fadhiisto soonkiisana ha dhammaystiro yacni soonkuunbaa anfacayee waxaan kale tacdiiba uu samaynaya waxba kuma jiraan guluwigu wuxuu galaa xataa in su'aasha aad badiso wax kasta aad tidhahda ka guugaadho su'aashooda aad tiro badiso nebigu calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi xaja markaasaa nin soo boodo wuxuu yidhi ma sanad walba ilaahay rasuulkiisiiyo dabeetana uu iskaga jeestay nebigu lama hadale xagga kaluu ka soo maraa ma sanad walba markii dambuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaan haa ku odhan lahaa way idinku waajib noqon lahayd inaad sanad walba xajtaan manaydan awoodeen waar ka taga buu nebigu yidhi inta aan idinka tegey oo wixii aan idin farayna la yimaadda waxaa ka awoodaan wixii laydinka reebayna ka reebtooma nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo tiragelay masaa'ilkan waxaan u tilmaamayaa inaad fahamtaan weligeedba inuu jiray qof xamaasadoodoo isidhaahda cibaadada tiro badi laakiin waxay lahaayeen saxaabadu murabbiin iyo dad celceliya walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo galay guriga ayuu wuxuu arkay xadhig guriga ka soo dhex laalaada markaasuu yidhi xadhigga kani waa maxay markaasaa la yidhi zaynab baa guriga ku xidhatay waa haweenaydiisii zaynab baa ku xidhatayoo salaadda siday u wadda markay daashee kici kari weydo ayay xadhigga qabsataayoo ku kacdaa si ay salaadda u tukato wuxuu nebigu ku yidhi xadhiggana fura maa intaad firfircoon tahayna tuko firfircoonidu markay kaa dhammaatana iska seexa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laguma odhanin noocan sameeye iska seexa markaana
kullu dalik waxaan uga jeednaa inaan dhowr shay tilmaamno wakhtigoo kooban daraaddeed